بسم الله الرحمن الرحيم maanta waa maalin khamiisa bishu waa kowdii June 2017 shirka golaha wasiirada uu gudoominayay ra'iisul wasaaraha mudane Xasan Cali Khayre loogana hadlay waxyaabo ay ka mid yihiin warbixino iyo waxyaalo kale oo badan waxa markaa warbixinaha ugu muhiimsanaa oo laga hadlay markii ugu horeysay waxa la wareystay oo warbixin laga wareystay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mudane Cabdullaahi Sanbaloshe waxaana laga wareystay howlgaladii amniga ee lagu sugayay ee gobolka Banaadir waxayna bilaabmeen howlgaladaasna waxa loogu magac daray nabad ku soom nabad ku afur marka waxayna bilaabmeen sidaynu ogsoonahay 22kii wuxuu sheegay inay bilaabmeen ama ay sidaynu ognahay ay bilaabmeen 22kii May degmooyinka gobolka Banaadir oo dhan bay ka bilaabmeen waxa uu markaa taliyuhu uu warbixinta ku sheegay intii ku dhimatay 7 marxuum buu sheegay waxa kale oo la qabtay 2 nin oo isqarxinayayna waa la qabtay iyagana waa la qabtay magaalada waxa laga soo galaa sida uu noo sheegay maaragtay taliyuhu 12 jid waa la xidhay intooda badan waana lagu guuleystay amiga magaalada marka oo si fiican baa loogu guuleystay sidaynu wada ogsoonahay warbixintaas oo aad iyo aad u dheer oo uu ka hadlay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku waa waynu u jeednaa wax qabadka fiican ee laga qabtay gobolka Banaadir inaga laftigeena aragnay marka 12 jid intooda badan waa la xiray waxa jira jidad yar oo kale oo aan ahayn jidad oo laga soo galo kuwana iyagana waa la qorsheeyay sidii loo xiri lahaa marka Sanbaloshe arrimahaas ugu muhiimsanaa oo uu ka hadlay waxa kale oo meesha ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda midana Yuusuf Garaad waxaanu ka hadlay oo ugu muhiimsanaa qorshaha waxa ugu muhiimsanaa qorshaha iyo qaabka wax ka bedelka shaqada wasaaradda arrimaha dibadda iyo safiirada iska fadhiya wadamada marka Yuusuf Garaad waxa kale oo ka hadlay oo iyagana ugu muhiimsanaa sharcigii arrimaha dibadda ayuu ka hadlay oo aad iyo aad loo falanqeeyay oo loo baahan yahay in lagu shaqeeyo sharcigaas oo hore loo baasgareeyay oo baarlamaanku baasgareeyay marka in lagu shaqeeyo isagana waxaan ku waa la isku afgartay oo la raaco maadaama sharcigan hore loo baasgareeyay marka waxa kale oo iyaduna meesha ka hadashay Maryan Qaasim waa wasiirka waxa weeye ayaa warbixin laga dhageystay wasiirka warbixin ku saabsan socdaalkii ay ku tagtay magaalada Baydhabo iyo Waajid iyo Doolow warbixin ayay ka siisay golaha wasiirada warbixintaas oo maaragtay iyaduna aad iyo aad u wanaagsanayd baaya boqol waxay sheegtay markii hore ee ay tagtay inay aad iyo aad u kululayd oo maaragtay ay kuleyl badan uu ka jiray magaaladaas laakiin hadda uu maaragtay kuleylkii uu ka jabo Ilaahay uu maaragtay roob noo daastiyay laakiin ay dhibaatadii wali taagan tahay Waajid waxay sheegtay waa magaalo go'doonsan bay tiri oo meel ay wax ka soo galaan aanay jirin inta badan oo in loo gurmado u baahan waxa kale oo warbixin laga dhageystay gudahoosaadiyadii warbixin waxa laga dhageystay gudahoosaadiyada arrimaha dhaqaalaha waxa kale oo laga dhageystay gudahoosaadka arrimaha bulshada waxana faahfaahiyay ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa arintaas isaguna si faahfaahsan uga hadlay waxa kale oo laga hadlay hindise sharciyeedkii diyaar noqonaya 5 July 2017 ee la rabo in baarlamaanka la horgeeyo oo ay ka mid yihiin hindisa sharciyeedka la dagaalanka argagixisada runta iyo dib u heshiisiinta qaranka sharciga dawladda hoose xeerka dhisidda guddiga muftida sharciga badroolka sharciga beeraha hindisa sharciyeedka isgaarsiinta hindisa sharciyeedka golaha xirfadlayaasha caafimaadka hindisa sharciyeedka la dagaalanka musuqmaasuqa hindisa sharciyeedka badda hindisa sharciyeedka shirkadaha company law hindisa sharciyeedka dambiyada kufsiga iyo sexual offensive bill wax ka bedelka sharciyada kalluumaysiga si loo waafajiyo xeerka ciqaabta dib ugu noqoshada hindisa sharciyeedka khayraadka biyaha diyaarinta hindisa sharciyeedka tamarta ansixinta hindisa sharciyeedka maareynta maaliyadda hindisa sharciyeedka istaatikada hindisa sharciyeedka nidaamka hay'adaha samafalka